howlgallo ka dhan ah al-shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanka, sidoo kalena ay dhanka cirka ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo Mareykanka ayaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada ku xeeran. Wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe ka imaanaya ayaana sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay duqeymo la beegsadeen gaari la sheegay inay la socdeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo marayay agagaarka deegaanka Xawaadley ee gobolkaasi. Gaariga oo ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano hoomeyda ayaa sawirro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba uu burburay, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 27-aad ee militariga Soomaaliyana ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, lana filayo in saacadaha soo socda ay gudaha u galaan. Sargaalka ugu sarreeya militariga Soomaaliya, Odawaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaana sida wararku ay nagu soo gaarayaan waxa uu gaaray jiidda hore ee deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo ciidamada dowladdana la sheegay in horumar ay ka sameeyeen dagaalka ay Al-Shabaab kaga soo horjeedaan ee deegaankaasi ka socda. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا